دولد إثيوبيا يا بلودي نهور مريس برنامج كده وربعين تبلشدة. سيقول ترتنت فيسبوك تويتر يا واتساب. إنك استويسان قرشينين إن نهور اجتاجت هديجي الدنيا أوردن لقى استعماله. سيدايسنين تشكت وكالة دمنك إسكارسين إثيوبيا. إثيوبيا يا تاني السنة كور وحها رقيع علاه بيسنة. ودولد فدرال كإثيوبيا يلقى شجبة حرين تتجريجا. إثيوبيا. وقتل سكوبل كتجريجا وقوي قدل كسي إثيوبيا. تاجر ياش لبده دنيا دجال أفقا وبربر صعد علاه بيسنة. iska gortagay baraha bulshada dawladda Itoobiya ayaa doonaysa in shabakadeeda ku kooban gudaha uu bedelo Facebook, Twitter, WhatsApp iyo Zoom sida waxa xaqiijiyay agaasimaha guud ee wakaaladda amniga shabakada warfaafinta INSA agaasimaha guud ee wakaaladda amniga shabakada warfaafinta INSA ayaa ku eedeeyay Facebook inay tirtirayso qoraalada iyo baraha dadka isticmaala kuwaasi kuwaas oo sheegay inay faafinayaan xaqiiqda dhabta ah ku saabsan Itoobiya kooxa caalamiga u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaliilay dawladda Itoobiya xidhnaansha aan la sharaxin oo lagu miya adeegyada warbaahinta bulshada oo ay ku jiraan Facebook iyo WhatsApp sanadkii la soo dhaafay dawladda Itoobiya kama aysan hadlin xirnaashaha lagu sameeyay adeegyada warbaahinta bulshada afayeenka Facebook ee Afrika ayaa diiday inuu ka hadlo qorshayaasha Itoobiya mana ka jawaabin su'aal ku saabsan eedeymahaasi Twitter iyo Zoom ayaa iyaguna ka gaabsaday ka hadalka arrinkani Itoobiya oo dadkeedu gaaray 115 milyan ayaa ilaa 6 milyan oo qof isticmaala Facebook sida ay sheegtay shirkadda macluumaadka internetka ee Statista laakiin bishii chuun maalmo ka hor doorashooyinka Itoobiya Facebook ayaa sheegtay inay ka saartay shabakad ciwaano been abuur ah gudaha Itoobiya oo lagu bartilmaameedsay dadka jooga gudaha wadanka kuwaas oo la xiriiriyay shakhsiyaad xiriir la leh INSA oo mas'uul ka ah la socodka isgaarsiinta iyo internetka Maxamed Cali Aadan wararka telefishinka madaxa banaana Star hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adiga oo nisawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group